ra'iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shirweynaha qaran ee dhanaanka dib u heshiisiinta dalka sida uu warkan ku faahfaahinay wariyahay Cabdishakuur Cali Axmed. Shirweynahan qaran oo looga hadlayo wadada loo marayo dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed oo soconaya muddo 5 maalmood ah ayaa waxa ka qayb galaya erga ka socota gobolada dalka oo isugu jira wasiirro heer dowlad goboleed ah, salaadiin dhaqan iyo qaybaha kale ee bulshada. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Juxa oo wasaaradiisu ay soo qaban qaabisay, ayaa faahfaahiyay shirkan. Walaal, shirkani waa muhiimad buleeyahay, waa shir looga hadlayo hanaanka dib u heshiisiinta Soomaaliya. Qaabkii loogu jihi lahaa arrinta dib u heshiisiinta Soomaaliya, qaabkii loogu jihi lahaa shir looga hadlayo weeye. Kan oo kale wuxuu dhacay 10 sano ka hor dowladdii Cali Maxamed Geedi iyo Cabdullaahi Yuusuf. Marka waxaa lagu wajahayaa in si qeexan oo tifaftiran loo qeexo waxa Soomaalidu isku hayso, looga tala bixiyo sidii loo wajihi lahaa, mudnaana loo siiyo meelaha ay tahay in si degdeg ah wax looga qabto. intaas ku saabsan shirkan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed oo ergada ka socota gobolada dalka ku soo dhaweeyay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa sheegay in dib u heshiisiintu ay tahay saldhigga nabadda iyo nolosha. Waxa xaqiiqa ah in dib u heshiisiinta ay tahay baahi aan dib loo dhigi karin, waana midda looga gudbi karo colaadaha iyo dagaalada daba dheeraaday ee dalkeenna. Dib u heshiisiintu waa furaha nabadda, sugidda amniga, waana furaha kalsoonida uu muwaadin kasta ku qabo dowladdiisa. Reer Muqdisho waxaan ugu baaqayaa iscafis iyo isasaamixid, gaar ahaan bishan barakaysan ee Ramadaanka, in dhammaanteen aan iscafino isna saamaxno. Cabdiqaadir Nuur Caraale, wasiirka dastuurka iyo dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku hadlay afka wasiirada dowlad goboleedyada, ayaa waxa uu bogaadiyay shirkan. Dib u heshiisiinta muddo dheer ay soo socotay Soomaaliya burburkiiba markuu dhacay way bilaabatay. Jabuuti ala la tegay, meelo badan ala la tegay, Ethiopia ala la tegay, Masar ala la tegay, Kenya ala la tegay, meel badan ala la tegay. Markii hore waxay dadka isheesto madaxda sare inay heshiiyaan, laakiin dagaalkii sii fogaaday, hoos ayuu u gaaray. Ismaaciil Macalin Muuse, gudoomiyaha guddiga qaran ee dib u heshiisiinta, waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xoogga ugu badan la geliyo dib u heshiisiinta. Soomaaliya way heshii kartaa, inay heshiisana dhib weyn mu aha haddii dowladdu awooddeeda isugu geyso. Eeg, annaga waxaan heshiisyo badan ka samaynay, dowlad goboleedaduna ka sameeyeen, odayada dhaqankuna sameeyeen heshiisyo badan oo taariikhiya. Cid fuliso iyo sifo loo fuliya la garakari waayo. Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaarihii dowladdii ku meel gaarka ahayd, ayaa dowladda federaalka ee hadda jirta waxa uu sheegay inay u muuqato mid ay dhab ka tahay dib u heshiisiinta. Laakiin waxaan isleeyahay, dib u heshiisiinta hanaankeedu dhab waaye, waa dhab baan isleeyahay shaqadan. Sababtu maxay tahay? Waxaad moodaa ummaddan waa ummad islaama, fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuuna laga leexleexday. In hanaanka dib u heshiisiinta Cali Maxamed Geedi lagu yeeraa naftirkeeda dhab ah, waxaa dhab ah in maanta aan arko Ugaas Cumar Xiirey iyo Salaadiin iyo Abwaano muxuu ahay madax dhaqameedyo kala duwan oon aqaan oo 3,000 iyagoo hogaaminaya shirki Muqdisho yimid. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa biyo dhul lagu arag lagana dhowr. Waa la yaabanahe ogaada in maanta si rasmi ah shir dowladu hogaaminayso aan soo istaago makrafoonka laysiiyo waa iyo koobe ogaada. Kusimaha ra'iisul wasaaraha dalka ahna ra'iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed oo furay shirkan waxa uu sheegay siyaasadda dowladda inay udubdhaxaad u tahay dib u heshiisiinta. Sharaf bay tahay maanta run ahaantii inaan ka qayb galo shirweynahan dib u heshiisiinta qaranka. Sidaad ka warqabtaan, dib u heshiisiinta qaran waa udubdhaxaadka siyaasadda dowladda lagu doortay madaxweyne farmaajo. Waa udubdhaxaadka barnaamijka dowladda oo ka kooban 10 qodob. Dib u heshiisiintu qayb weyn bay ka tahay, waana siyaasadda xukuumaddu ay fulinayso iyadoo ka duuleysa siyaasadihii hormuudka u ahaa madaxweyne farmaajo 8 Febraayo.
toban sano ka hor ayaa dawladdu ku meel gaar ka ahayd waxa ay magaalada Muqdisho ku qabatay shirweynaha dib u heshiisinta dalka waxaana shirkan uu noqonayaa kii labaad oo looga hadlayo dib u heshiisiin heer qaran ah Cabdi Shakuur Ali Ahmed warbaahinta qaranka Muqdisho